maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalihiisa qaybta waaxda dadigista si loo hormariyo hawlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa shaqaalaha lagu barayay akhlaaqda, ilaalinta xogta muwaadinka, la dhaqanka bulshada, xalinta cabashooyinka, ka hortagga musuqa iyo sare u qaadida xirfadda shaqaalaha. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarkan. Agaasimaha waaxda dadigista dawladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad Wadaadyare oo ka hadlay gabagabada munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda tababarkan u leeyahay shaqaalaha waaxda dadigista. Muddo 3 maalin ah si rasmi ah 2 maalin ugu socda tababarka, hal maalin iska qiimeyn iska ahayd. Tababarkaas oo aan u ogol lahayn in xirfadooda shaqaalanimo shaqada la kordhiyo la tayeeyo si loo soo saaro shaqaale iyo waax iyo maaragtay maamulkeedo wada tayeysan loo soo saaro. Meelaha lagu tababarayo ama inaha lagu tababarayo waxay ahaayeen akhlaaqda, maxaa laga rabaa qofka shaqaalaha, efficacy-sa, ilaalinta xogta oo diiwaan gelinaya dadweynaha, in awareness uu noqdo in xogtan oo diiwaan gelinayo ay tahay xog sira oo asagii muwaadinka ka dhexeeda oonan uu yaqaano doorkiisa uu ku leeyahay xogtaas uu yaqaano oo cid kale lala wadaagi karin oo sir ay tahay. Sidoo kale la dhaqanka bulshada, waayo waxaa ka turjumaynaa mar walba ficil walba sameeyo macno sameeyna wuxuuna ka turjumaa bulsho oo shaqaalahan ay la kulmaan boqolaal qofooda oo qaybaha kala jooga. Marka waxaa laga maarmaan noqota marka in xirfadooda shaqaalnimo shaqada ay qabanayaan lagu tababaro, faham badanna laga siiyo. Intuu tababarka socdana, sida group discussionka aan ka qayb galay, aniga qayb ka ahay tababarkaba aan kala qayb galay, xaqiiqatan waxa waaye waxayna jeclaysiinaydaas tababaro badan inaan sii qabanno. Yadadiirana way noo muujinaydaa oo qurxoonoo dee keliya ee naga maqneedba in dadka wax loo sheego, dadka cilmi ahaan loo dhiso, xirfadooda la dhiso, aan dareensanayn in dadkan wax badan ay ka dheefayaan. Waxyaabo badan oo ayagu si waxaa loo hadlay cool furnaana isla tababarka dhexdiisa waxaa ka dhashay in assessment lagu sameeyo waxaan caqabadahan iyo culaysyadan maaragtay oo jiro. Sidoo kale waxyaalaha ugu weyn qodobka weyna waxaa ahayd corruptionka. Waxaan maaragtay dooda laga galay maxaa sidee looga hortagi karaa corruptionka, sidee loo yarayn karaa, sidee maaragtay bulshada iyo annaga dhammaanteen aan uga noqon karnaa dad nadiifa maaragtay corruptionkaas iyo wax isdaba marinta looga noqon karaa. Si la mid ah muuqaalka qofka u shaqeynayo, haddii aad maaragtay surwaal iyo dhinac maaragtay midna geeska laaban iyo shaati maaragtay ilaahay xaalkiisa iskuugiyo maaragtay garabka u toosneen ama kuleyti u toosneen la timaada ama shaati wasaqla ama whatever, markaas sidee noqotaba da waxay ka turjumeydaa dadka qofka u shaqeynayo waa inuu kugu qanci karo muuqaalkaada koowaad, buu ku qanci karo oo dhihi karo akhlaaqdaada, labiskaada, hadalkaada, waxaasoo dhan oo qofka bini'aadanka wax kaa baran karaa la rabaa. Marka xafiis dowladeeda joogta dadka la kulmeedana muhiimta. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabelle, Muqdisho. Abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.